dabadayaal 78 waddan ayaa ka qayb qaadanaya oo lagu marti qaaday 21 madaxweyneyaal ayuu casho la qaadanayaa iyo weliba 13 ra'iisul wasaarayaal xubno ka tirsan baarlamaanada adduunka ugu waaweyn xogayaha general secretary-ga NATO ama xogayaha NATO iyo mas-uuliyiin kala duwan waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud wa caleema saarkii madaxweynaha dalka turkiga edward madax fara badan oo caalamka ka midana imaan mayso haddaba sidee ayuu u dhacayaa jadwalka madaxweynuhu waase waxaan jeclahay inaan idinla wadaago tallaabo kastoo madaxweyne ojgaan uu maanta qaadayo ee sidaad ula socotaan bahda brit somali tv haddaba marka ugu horeysa madaxweynuhu labada duhurkii ee dalkaas turkiga waqtigiisa ahna kuna beega waqtiga soomaaliya ayaa madaxweynuhu hor imaanayaa baarlamaanka halkaas oo markaa lagu dhaarinayo dhaartiisa kadib waxa dhacaysa waxaa la guddoonsiinayaa mandatekiisa 5 ee soo socota haddii ilaahay yidhaahdo waxaana guddoonsiinayaa afhayeenka baarlamaanka ku meel gaarka ah intaasu marka ay dhacdo kadib ayaa waxa dhacaysa madaxweynuhu 3-4 ayuu madaxweynuhu goobtaas baarlamaanka uu ka tegayaa anita kibara goobta la yidhaahdo ayuu madaxweynuhu tegayaa ee markaas caanka ah ee sida weyn loo yaqaano halkaas ayuu joogayaa 3-4 inta u dhexaysa 5 ayuu waxa uu soo gaarayaa qasriga madaxtooyada halkaas oo madaxweynuhu markaa caleema saarkiisii rasmiga ahaa uu ka bilaabin doono dadka kasoo qaybgalaya iyo wadamada kasoo qaybgalaya ayaa aad u fara badan san idiin sheegay waa 78 waddan weeyaan orjgaar waxa uu muujiyey inuu leeyahay saaxiibo waaweyn oo markaa calamka garab ku siiya siyaasadiisa iyo danana ay ka wada dhexeeyaan ayuuna tusayaa islamar ahaantaasna waxaa muuqata in uu yahay hogaamiye dadkiisa iyo dalkiisuba ay markaa jecel yihiin si kastaba ha ahaatee markii 5-7 inta u dhexaysa ayuu goobta madaxtooyada uu joogayaa ee lagu caleema saarayo ee markaas madaxda caalamka uu kula kulmayo halkan cid walba looguma yeerayo dad khaasa culays iyo miisaan ku leh caalamka ayaa loogu yeeraya waxaana xusid mudan san horeba idinkugu sheegay calamada ka babanaya goobta munaasabadu ay ka dhacayso ayaa waxaa ka mid ah calanka soomaaliya oo markaas uu matalaya iyo dadka soomaaliyeed oo matalaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo markaas saaxiib la ah madaxweynaha dalka turkiga taariikhda soomaaliya iyo turkiga ka dhexaysa mid dhow ma ahan laakiin waxaan xasuusanaa tii ka bilaabanaysay 2011 xilligii dalkeena uu yimid ee dowladdii sheekh shariif sheekh axmed haddaba intaa kadib madaxweynuhu waa soo baxayaa wuxuuna imaanayaa aqalkii hore ee madaxdii hore ee dalka turkiga halkaas oo markaas casho sharafkii iyo ay ka bilaabanayso markaas xafladda wejigeedii labaad uu ka bilaabanayo halkaas ayuu madaxweynuhu casho sharafkaas kula qaadanayaa cashadaasu marka ay dhammaato kadibna waxaa dhacaysa oo waqti loo qaban waxay bilaabanaysaa 7 baa la yiri laakiin waqti gaara oo loo qabtay habeeraatee ma jirto oo la yiri jadwalka madaxweynaha markaanu eegno oo la yiri waqtigaas ayay cashadu ku egtahay marka 7 ilaa iyo 9 inay soconayso ayaa la qiyaasayaa wixii ka dambeeyana madaxweynaha waxaa laga rajeynayaa markaas inuu ku dhawaaqo golihiisa cusub ee wasiirada oo goobtaasna kaga dhawaaqo isla caawaba xilligaas markii cashadu ay dhammaatay kadib madaxda khaliijka ayaa imaanaysa sad la socotaanba oo ay saaxiib ay yihiin madaxweynaha dalka turkiga oo amiirka qatar ugu horeeyo oo aad iyo aad isugu log yihiin waxaad ogtihiin sacuudiga inay dhowaan heshiiyeen arrimihii jamaal khashoqi kadib wixii dhibaatadii ka dhacday in la heshiiyey madax fara badan ayaa la rajeynaya su-aasha isweydiintana waxay tahay madaxweynaha dalka syria bashaar asad qeyb ma ka noqon doona calaamad su-aal ayaa saaran idinka ayaan idiin daynayaa qeybtaas madaxweynaha dalka ruushku ma imaan doona calaamad su-aal ayaa iyadana saaran idinka ayaan idiin dayn doonaa golihiisa cusub ee wasiirada ee madaxweynuhu ku dhawaaqayo ayaa dadku waxay isweydiinayaan in la leeyahay sinan ogan ninkii lalahaa
markaas kaalinta saddexaad doorashadii galay golihiisa wasiirada ma kasoo muuqan doona? Cavusoglu oo ah wasiirka arrimaha dibadda ma la dayn doona? Wasiirka qorsh wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, qolyahaas ma joogi doonaa? Mise weji cusub iyo siyaasad cusub ayuu madaxweynuhu la imaan doonaa 5 sano soo socota ee dalka Turkiga markaas uu ku hagayo? San idiin sheegayba NATO ayaa qayb ka ah. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku ma tegi doonaa? Calaamad su-aal ayaan idiin saaray, waa idiin daayay. Madaxweynaha Mareykanka ka warrama calaamasaarkii boqorka King Charles III asagu ma uusan imaanin, waa Biden, balse waxaa yimid xaaskiisa ayaa timid oo markaas ka qayb qaadatay. Ma muuqato inuu Biden imaan doono. Waxaan ognahay in aysan isku wanaagsanayn asaga iyo weliba Erdogan. Markaynu eegno arrinta ku saabsan Sweden iyo kusoo biiritaankeeda NATO iyo weliba asaga oo dhinacaas Islaamka u janjeera, waa Erdogan ee la yiri markaas reer galbeedku wax ay rabaan kama helayaan. Waa sida saxaafaddu ay qorayso, laguna maaragtay saxaafaddu aysan dhex marayso, idinku ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Calaamasaar aan innaba caadi ahayn weeyaan. Waa ka madaxweynaha markii la dhaarinayay. Baarlamaanka ayuu hortagay 2 duurnimo ee 3 bishii 6 2023 oo maanta ku beega. Hogaamiyahan oo muddo 20 sano ah siyaasadda ku jiray ayaa mar kale dib loo doortay. Waxay ku tusaysaa haddii qofku uu waxqabad la yimaado, dadaalo dadkiisa iyo dalkiisa uu hormariyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad bay la dooran karo. Isbeddelku waa xun maahan, hase yeeshee Erdogan waxa uu dunida tusay in la doortay. Isku soo bixi ugu ballaarnaa ee dimuqraadiyadeed ayuu qabtay wadamada caalamka oo dhanna marka la isku daro kaalinta 4aad ayuu ka galay. Dadka isku soo baxay ee isdiiwaan geliyey ee codeeyey waxa uuna ka batay wadamada caalamka ugu waaweyn ee markaa dimuqraadiyadda ku faana markay noqoto isku soo bax. Macnaheedu maaha wax kastoo dalka Turkiga ka jira waa wanaagsan yihiin oo waa dhag, laakiin macnaheedu waxay tahay ninkani wax qabad ayuu muujiyey. Waa kan isagoo xogeeyaha NATO la taagan, sawir hore loo qaaday oo ka qayb qaadan doona kulankan ama munaasabadan sida weyn caalamku isha u hayo ee maanta ka dhacaysa dalka Turkiga. Xagee naga daawanaysaan saaxiibayaal? Dunida xagee ka joogtaan? Subscribe saara channelka si aynu u ballaarano waqtigiina qaaliga, mar walba idinkaga mahadcelinaynaa. Waa kaasa wuxuu la taagan yahay xogeeyaha NATO. Aad ogtihiin in NATO ay aad u doonayso inay mar walba Sweden ay kusoo biirto. Sweden aflagaadadii kitaab qur-aanka ay gubeen madaxweyne Erdogan oo ay aflagaadeeyeen iyo isagoo ku eedeynaya gruubiya markaas oo Turku u arka inay yihiin argagixiso in ay markaas halkaa ku nool yihiin, Sweden ay diiday inay soo dhiibto. mobileready.com money transfer xabaalada safari dibadda iyo gudaha iyo daafaha adduunka iyo dunidan dhammaanteed dadka jooga idilko xabaalada si daahfuran durba ugu adeegto dhammaantooda deeqdo ay ku tiirsadeen oo daacad iyo ammaan iyo degdeg iyo adeeg hufan lagu doortay weeyaan. mobileready.com money transfer xabaalada safari haddii aad degdegayso danikaa baxsanayso lacag dirisna aadan ka maarmin adigoo dareemin daalna uu ku asiibin dib u dhac uu ku haleelin ka dhammayso dantaada. mobileready.com money transfer xabaalada safari si ay kuugu fududaato lacag dirista la soo deg abka mobileready.com google play ama app store.